wanaagsan dhegeystayaal. Waa 4-9 bisha Maarso 2022 saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:00 duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah: dagaal xoogan oo ka socda caasimadda Ukraine ee Kiev xilli uu dagaalka Ukraine uu galay maalintii 14-aad; guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo sheegay inay wax cabasho ah ka soo gaarin musharaxiinta cabanaysa; nama soo gaarin cabasho waxay u furan tahay dadka marka uu brosesku soo bilaabo lama hor istaago ama maaragtay sida nidaamka habraaca uu ku qoran afar qof oo u bannaan inay maaragtay cabasho ama wax ka keento. Colaad dib oo saaso ka dhacday oo la sheegay inay saameysay nolosha barakacayaasha gaar ahaan kuwada danyarka; in dakhligii qoysaskaas ay ku noolaan jireen oo inta badan ku tiirsanaa ama ganacsiyo yaryar ama nolol maalmeed ay ka soo saartaan xamaal iyo wax lamid ah ee inta badan ku tiirsanaa inuu totally ama baabay ama uu si weyn isu beddelay sababo la xiriira shaqooyinka ka joogsaday iyo sidoo kale kharashaad aad u tiro badan oo ay galeen. Mauritania oo ciidamada Mali ku eedeysay inay ciidamadooda muwaadiniin dalkaasi u dhashay ay ka dileen, iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkani uu soo saaray Axmed Badar anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cado in la socodsiinaya. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. qodobadaasi oo faahfaahsan aynoo dambeeyaan marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda, waxaana u diyaaraa Saxnuun Axmed. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegay in 20 ruux ay ku dhinteen duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Ruushku ka fuliyey magaalada Sami ee waqooyi bari Ukraine. 3 caruur ayaa ka mid a dadka geeriyooday. Ruushka iyo Ukraine ayaa isku afgartay xabad joojin kale oo ku meel gaar ah, taas oo ka dhacda magaalada Sami si dadka shacabka ah ay isaga baxaan magaalada. Waddooyin ay ka baxaan ayaa dadka looga furay magaalooyinka Kiev, Shaniif, Kharkiv iyo Mariupol. kumanaan ruux oo reer Ukraine ayaa sidaan oo kale uga baxay magaalooyinka waddanka maalmihii lasoo dhaafay, laakiin meelaha qaar ayaa Ruushka lagu eedeeyey inuu duqeeyey halkii ay dadku ka bixi lahaayeen. dagaal ayaa weli ka socda waqooyiga iyo waqooyi galbeed xiga magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, halkaas oo ay ciidamada Ruushku weeraro ka wadaan. dowladda Ukraine ayaa sheegaysa in ciidamadeedu haystaan goobihii ay horay ugu sugnaayeen. agaasimaha saayada Mareykanka William Burns ayaa sheegay in isaga oo ka hadlaya hoos u dhaca ku yimid ciidamada Ruushka, wuxuu sheegay in ay ku dhacday ciidamada Ruushka qorshe xumo ballaaran. waxay ila tahay in Putin uu xanaaqsan yahay oo uu isku buuqsan yahay. waxaana ay u badan tahay in uu sii labanlaabo gulufka uu ku hayo militariga Ukraine isaga oo aan danka lahayn khasaaraha rayidka. laakiin caqabada uu wajahayo oo ah su-aasha ugu weyn ee dul hoganaysa gorfeynteenna aanu ku samaynayno qorshihiisa bilooyinka soo socda ayaa waxa ay tahay inuusan lahayn siyaasad waarta oo arrinta lagu soo afjarayo. halka ay taala geli doontana waxay ila tahay inay aada u foolxun tahay dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay waddankeeda ka joojinayso lacagaha qalaad muddo 6 bilood ah sababo la xiriira xayiraadaha dhaqaalaha ee lagu soo rogay. shirkadda Fitch ee qiimeysa daymaha waddamadu qaataan ayaa sheegtay in Moscow ay doonayso in aysan si dhaqsi ah u bixin daymaha lagu leeyahay. ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega oo qaran, taas oo looga jawaabayo daadadka musiibada ah ee ku dhuftay xeebaha bari ee waddankaas. 20 ruux ayaa ku dhimatay, kumanaan kalena guryahooda ayay ka barakaceen magaalooyinka Queensland iyo koonfurta Wales ee cusub. warkii waa inaga intaasaan dib kugu celiya Cabdiraxmaan iyo qeybaha kale idaacadda ka haray. mahadsanid Saxnuun Axmed, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, dagaal ayaa waxa uu ka socdaa waqooyiga iyo koonfurta waqooyi ee caasimadda Ukraine ee Kiev xilli ciidamada Ruushka ay sii wadaan weerarka ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. wariye ka tirsan BBC ayaa sheegaya in dagaalka ugu ba-an uu ka socdo koonfurta magaaladaasi, islamarkaana goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine ay duqeymo la kulmayaan. saraakiisha dalka Ukraine ayaa sheegaya in 22 qof lagu dilay xalay weerar ay Ruushku ku qaadeen magaalada Sumi oo ku taala waqooyi bari. wararkii ugu dambeeyey waxay noo haya Faarax Labane. iyadoo dagaalka Ukraine ka soconaya uu galay maalintii 14-aad ayaa sarkaal ka tirsan xukuumaddu waxa uu sheegay in Ruushka uu aada u baadi goobayo ugu yaraan wax guul ah oo uu ka gaaro magaalooyinka Mariupol iyo Kiev oo caasimadda ah, kuwaasoo iminka u ah bartilmaameedka koowaad. Vadim Denisenko oo la taliya u ah wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ku talinayaa in Ruushka halkooda lagu hayo
todoba ilaa iyo toban maalmood. Ruushku waxa uu sheegay inuu ogolaanayo maanta marino bani aadminimo, kuwaasoo loo furayo dadka ka cararaya Kiev iyo afar magaalo oo ka tirsan Ukraine. Marinka keliya ee shaqeynaya iminka ayaa waxa uu yahay marka laga soo baxayo magaalada Sami, kaasoo shalay la furay. Saraakiishu waxa ay sheegeen in 22 qof ay ku dhinteen duqeyn cirka ah oo magaaladaas xalay ka dhacday. Barasaabka gobolka oo la yiraahdo Dimitro Sividiski ayaa waxa uu isna sheegay in duqeynta ay dhulka la sintay ilaa iyo 6 guri, 20 kalena ay dhaawacyo gaarsiisay. Timi waa arday reer Nigeria ah oo jaamacadda gobolka Sami wax ka baranayay, waxaana u suura gashay inuu ka soo cararo magaalada oo uu soo aado dalka Hungary. BBC ayuu uga warramay burburka iyo baaba'a ka jira Sami. It was very scary waking up every morning to bomb blasts. Waxay ahayd mid aad u cabsi badan in subax walba lagu soo tooso qaraxyo, oo markaan seexano run ahaantii waan soo toosi jirnay si aan u maqalno qaraxyo bam, waxaanan ka boodaynay sariirta. Aad bay u cabsi badan tahay. Waxaan rabnay un inaan ka tagno dhammaan xaaladda oo aan ku laabanno waddankeenna. Waxaan aragnay dhismayaal badan oo mid ka mid aan u malaynayo inuu ahaa isbitaal aan casharada ku qaadan jirnay. Waan u malaynay inay waxyeello soo gaartay kadib markii la duqeeyey. Sidoo kale waxaa burburay dhismayaal kale oo badan. Saldhigyo ciidan ayaa sidoo kale lagu burburiyey Sumi. ilaa iyo 500,000 oo qof ayaa shalay basas waxay uga baxeen magaalada Sami kadib markii Moscow iyo Kiev ay ku heshiiyeen in loo furo dariiq ay ku qaxaan. Dhanka kalena, hareeraha magaalada caasimada ee Kiev ayaa weli waxaa ka soconaya guluf xoog leh oo ka imaanaya ciidamada Ruushka. Wiishka qaylada dheer ee digniinta bixiya oo laga maqlay meelo dalka ka mid ah oo Kievna ay ka mid tahay. Wariye BBC-da ka tirsanna waxa uu sheegayaa in xaalad aad u kacsan ay ka jirto galbeedka magaalada, iyadoo isbaarooyin Ukraine halka u yaalay hoobiyeyaal lagu garaacay. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen in weli ay ku sugan yihiin goobahoodii oo ay Ruushka dib u celinayaan. Magaalada lagu hareereysan yahay ee koonfurta bari ku taalla ee la yiraahdo Mariupol ayaa iyana waxaa laga soo sheegayaa in cunno yaraan ba'ani ay ka jirto, iyada oo raashinka kaydka ah ee ku haray halkaas uusan ka badnayn wax 3 maalmood la cuni karo. Dimitro Gurin oo waalidkiis ay magaalada ku nool yihiin waxa BBC-da u sheegay in xafiiska duqa magaalada uu u sheegay in neydad ay wadooyinka daadsan yihiin, maamulkana ay ku qasbanaadeen inay xabaal wadareed ku aasaan bacdama aan la gaari karin qubuuraha maydadka lagu aaso duqeymaha daraadood. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF waxa iyana ay sheegtay in sawaariikh lagu burburiyey dukaamada laga adeegto iyo farmashiyeyaashii magaalada, iyadoo sidoo kalena la jaray khadka telefoonada gacanta. Farax Lamaane, aad buu u mahadsan yahay warbixin ku saabsan cilmi baaris ku saabsan raadka iyo weliba dhibaatada colaadda Boosaaso way noo soo socotay. Markana, guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa beeniyey inay jiraan shaqsiyaada ay ka hor istaageen ka qaybgalka doorashada kuraasta maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha guddiga doorashada Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed oo BBC la hadlay ayaa sidoo kale beeniyey in guddigiisa uu wax faragelina iyo cadaadis ah uu kala kulmayo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli maanta Baydhabo lagu doortay 6 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu deegaan doorashadoodu ahaa magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha ayaa goor dhaweyd khadka telefoonka igu warramay. Sida aad la socotaan, waxaan kusoo shaqaynaa gabagabadii doorashada baraa horaan usoo dhameynay 26 kursi yaalay Baydhabana, waxaa noogu afsanaa 19 kursi 12 kursi oo kamid ah yaa baxay, oo maanta 6 kursi kamid ah oo doorashadeeda dhaceen bilow annaga aan ka duwanaynaa maamulgoboleedyada kale oo tirada kuraasta oo ka badnaayeen dana jugdi iyo dagaal badan oo aan sameynay. Waxaan jecel nahay inaan kusoo dhameyno haddii ay layidhaahdo 15 koox waa yahay. Marka gudoomiye, kuraasta maanta Baydhabo lagu doortay musharaxiinta kusoo baxay ma noo sheegi kartaa? Wallaahi hal kursi hadda waqtigan ay la hadlaysaan waa socdaa, laakiin 6 kursi ay ahaayeen, 1 kursi oo dumar ahaa, 5 kursi kalena waxay ahaayeen rag ay ahaayeen. 167 waxaa kusoo baxay nin la yiraahdo Cabdisalaam Cali Cabdi, 168 waxaa ku baxday gabar la yiraahdo Duul ayaa kusoo baxay, 261 hadduu socdaa oo waa nin gudoomiye. Kuraasta Baydhabo lagu doortay waxaa ka mid ah kuraasa caabasho ay ka taagneed sida kursiga uu sharaxnaa Shariif Xasan iyo wasiirka cadaaladda kursiga uu sharaxnaa oo kale. Marka musharaxiintaasi caabashadooda guddi ahaan idinku meed soo gaartay?
kursiga laba kun lixdan iyo kow isagaa usoo sharaxay, laakiin mana soo gaarin anaga shaqsiyaadmana imaanin xafiiskayaga ma soo booqan, dokumentigii laga rabay muusan loo keenin. Marka waqtigaa iclaaminina lix maalmood ay socotay, nama soo gaarin. Cabasho waxay u furan tahay dadka marka uu process intuu bilaabo lagu hor istaago ama maaragtay sida nidaamka habraaca uu ku qoran afar qofaa u banaan inay maaragtay cabasho ama wax ka keento annaga naga caban karto. Dadka naga caban karo waxaa waaye dadka proceska loo bilaabo lagu hor istaago ama aan maarat loo diiday markuu proceska maray inuu ka qayb galo tartanka. Qofka musharax wuxuu ku noqon karaa inuu isdiiwaan geliyo, musharaxnimadii soo sheego, dan lacagtii khidmada u shubo, dokumentiga laga rabay xafiiska soo mujiyo. Markaas kadib haddii wax lagu risaado casho waxaa u banaan inuu ku daawoodo xalinta khilaafaadka. Waxaa kale oo maaragtay daawoon kara shanta qof oo soo qalayso oo loo soo gudbiyey. Haddii doorashadii si hab raaci loo marayo wax ka qaldanaadaan inay daawoodaan xaqa ay leeyihiin. Marka anaga cabasho xafiiskayaga timid oo ku saabsan kursi lixda kursi oo maanta aan qabano doorashadooda ma jirto. Haddii meel kale cabashadooda ay gaartayna anaga hadda weliga ma soo gaarin oo awaalada ka daawooda nabad waayahay. Marka musharaxiintu laakiin gudoomiye waxa ay leeyihiin doorashadu waana laga hor istaagay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa oo BBC-da warramay Shariif Xasan oo musharaxiinta ka mid ahaa in garoonkii Muqdisho lagu celiyay. Marka musharax markii horeba doorashada howlihii u geli lahaaba laga hor istaagay, sidee markaa loo odhan karaa doorashada cabasho ma keenin ama kama qayb qaadan loo odhan karaa? Marka aniga inta awoodeeda ay egtahay sharciga mandate-ka ii qoran yahay waa kuu sheegay. Wixii intaas ka baxsan qofkii celiya aniga kama jawaabi karo. Qofkii celiya ka jawaabayo airborka Muqdisho ma xukumo, airborka Baydhabo ma xukumo. Aniga waxaan xukumaa hoolalka aad doorashada ku qabanayo iyo xafiisadka intu u yahay. Intaas wixii ku saabsan waa ka jawaabi karaa. Wixii intaas ka baxsan halkaas ciddii ku dhaqatay ama cidda ka dacwoonayso ciddii ay ka dacwoonayso iyagaa jawaabkaas bixinayo. kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada koonfur galbeed Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed oo khadka telefoonka igu waramay. Dhinaca Facebook, haddii fikirka dhegeystayaasheena aan kasoo qabto, mid ka mid ah Caydiruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama waxa uu yiri guddiga doorashooyinka maamulka koonfur galbeed ee sheegay buu yiri inaysan wax cabasho ah ka ahayn musharaxiinta cabanaysa ay ka haynaadhaade. Runtii anigu waxaan u arkaa buu yiri been abuur waayo. Waxaan ogeyn buu yiri isbuucan dhexdiisa in laga celshay garoonka diyaaradaha Aden Cadde madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan mahadsanidin BBC ayuu yiri. Waa mid ka mid ah dhegeystayaasheena fikirkiisa Facebook noo soo mariya. Halkan nagala socotaana waa BBC. BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Markana boosaaso. Jaamacadda Boosaaso ayaa soo bandhigtay cilmi baaris ku saabsan raadadka iyo dhibaatadii colaadda Boosaaso ku reebtay barakacayaasha magaaladaasi, taasoo jaamacaddu sheegtay in ay sababtay noloshii dadkaasi oo hoos u dhacday dhanka waxbarashada iyo adeegyada kaleba. Waxayna jaamacaddu cilmi baarista ay samaysay ku wareysatay ku dhawaad 300 oo qoys oo ku nool afar xero oo ku yaala Boosaaso. Axmed Saciid Maxamuud, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Galool ee jaamacaddaasi oo jaamacaddaas ka tirsan, ayaa u waramay wariye Maxamed Xasan Dhalo. cilmi baaris ayaan samaynay, sahan baanu dirnay ay si guud uga qayb qaateen bahda jaamacadda iyo Galool Institute. Waxaa si weyn noola shaqeeyey arday u tababaran samaynta sahamada noocan oo kale ah oo loogu kurgelaya arrimahan. Ardaydaas iyo macadka oo iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen sahan aan ku samaynay ilaa iyo afar IDB oo ka mid ah dhowlaatan IDB oo ku yaala magaalada, oo aan markaa u arkaynay inay matali karayaan qaybihii sida gaarka ah saameynta xoogan u gaartay. Waxaa markaa noo soo baxday horta guud ahaan dadka IDB-yada ku nool dhibaatada ugu weyn inta badan ay ka dhasheen waxyaabihii isbedelka oo ku dhacay noloshooda waxay ahayd qax aada u baahsan, oo dadkaas intii badan sagaashan iyo afar boqolkiiba dadkaas way ka baxeen magaalada, way barakaceen. Badankood waxay u barakaceen meelo magaalada u dhow oo tuulooyina ama ilaa iyo magaalooyin shisha sida Carmo oo meelaha ugu badan ay u barakaceen ay noo sheegeen ahayd. Barakacaas waxaa ka dhashay marka in dakhligii qoysaskaas ay ku noolaan jireen oo inta badan ku tiirsanaa ama ganacsiyo yaryar ama nolol maalmeed ay kasoo saartaan xamaal iyo wax lamid ah ee inta badan ku tiirsanaa inuu totally ama babay ama uu si weyn isu bedelay sababo la xiriira shaqooyinka ka joogsaday iyo sidoo kale kharashaad aad u tiro badan oo ay galeen xilliyadii ay barakacayeen. Arrinta ugu weyno marka noloshooda saamaysa taasi ahayd. Sidoo kale waxaa saameyn weyn aan ku ogaanay inay gaartay gargaarkii ay heli jireen oo iyadana barnaamijyo badan oo markaa u socday ay ka joogsadeen oo hay-adaha ID wax gaarsiin jiray, hadday noqon lahayd cunto qaybin, hadday noqon lahayd adeeg la siin jiray caafimaad oo u badnaa caruurta iyo waxyaala lamid ah iyo hooyooyinka, iyagana iyo waxyaalahaasi istaageen oo adeegii caafimaad ay heli jireen uu istaagay. Waxaa sidoo kale noo soo baxday in dadkaas iyaga ruuxooda
ay saameyn xoogan ku yeelatay dhinaca nafta ee bini'aadamka oo dad badan oo ka mid ah la kulanay dad ka dhinteen dad ka dhaawacmeen guryahoodii oo runtii qayb badan oo ka mid ah dhibiyada gaar ahaan kuwii u dhowaa meelihii ee iskoormaadku ka dhacay ee burbur badan uu ku yimid markay qaxeen kadib ay qaarkood u soo noqdeen guryahoodii ama maxaa la yiraahdaayay waxyaalihii kaga tageen si degdeg ah u qaxeenayo guryahooda aan xirinayo waxba samaynin marka waxay qaarkood noo sheegeen inay markay soo noqdeen ay guud ahaanba guryahoodii u yimaadeen wixii oo laa ee marka muhiimka waa lagala baxay waxay ku soo noqdeen qaarkood guryahoodii burburay sidoo kale waxbarashadii caruurta oo istaagtay waxyaalo badan ba ka sheekaysay oo dhibaatooyina oo dadkaasi saameyntaasi ee ku reebtay raadadkaasi colaadii dhacday yaad la wadaagteen oo u bandhigteen markay cilmi baaristaasi soo gebagabaysay ujeedka ugu muhiimsan oo cilmi baaristaan ka lahnay waxa weeye ama saxankaasaan ka lahayn in bal la ogaado xaaladooda kadibna aan la wadaagno dadka aan isleenahay si gaaray u qusaysa ay ugu horreeyaan hay-adaha ee caawiya ee dadkan iyo sidoo kale qolyaha dowladda oo iyagana runtii ay tahay inay ogaadaan xaaladooda hadda oo soo baxday natiijadii baaritaankaan samaynay waxaanu biron inaan la wadaagno dadka aanu isleenahay si gaaray u qusaysa ama waxay tahay inay ogaadaan xaaladooda ay ugu horreeyaan hay-aduhu qaarkood waa la wadaagnay qaarkoodna weli lamaana wadaagin qorshuu laakin waynaan maalmaha soo socda dabcan madaxweynuhu waa arrima siyaasadeed buu hadda u joogay xaalada doorashay waxaa la noocaasa iyo sidoo kale xalinta arrimihii magaalada ka dhacay ruuxooda oo runtii iyadana farxad la inay hadda sida la sheegay soo dhammaadeen marka islamamaanan u bandhigin laakiin hay-adaha sida gaarka ay u qusayso dowladda arrinta barakacayaasha oo ugu horeyso dowladda hoose ee magaalada iyo maxaa la yihahdaa wasaaradaha sida gaarka ee arrimahan uga shaqeeya hadday noqon lahad kuwa waxbarashada ka shaqeeya kuwa caafimaadka ka shaqeeya kuwa adeega kale bulshada ka shaqeeya ayaan si gaar ula wadaagi doonaa insha allah kaasi wuxuu ahaa axmed saciid maxamuud oo agaasimaha macadka cilmi baarista galoolo jaamacadda boosaaso ka tirsan maxamed xasan dhalo ayuuna u waramayay wararka dibadda haddii aan dib u jaleecno wasaaradda arrimaha dibadda mauritaniya ayaa ciidamada maali ku eedeysay dembiyo ka dhana muwaadiniintooda 7-dii bishii Janaayo gobol u dhow xadka maali waxaa ku dhintay 7 qof oo mauritaniya u dhalatay kadib baaritaan lagu sameeyey bamako waxa ay sheegtay inaysan jirin wax cadayna oo ciidankooda la xiriirinaya dhimashada muwaadiniinta mauritaniya warka uu soo diray nicolas negos waxaa soo jeedinaya mucaawiya maxamed buraale wasaaradda arrimaha dibadda ee mauritaniya ayaa ku eedeysay militariga maali in dembiyo ay ka geysteen gudaha mauritaniya kadib markii dad ay dibadbaxyo ka dhigeen caasimada kuwaasoo ka caraysnaa dad si ula ka ah loo dilay safiirka maali ee mauritaniya maxamed dibaasi ayaa loo yeeray si loola socodsiiyo mudaaharaadii xooggan oo laga soo horjeeday faldembiyada maalmahan soo noqnooday oo ay geysteen militariga maali kadib markii la waayey tiro shacab oo u dhashay mauritaniya kuna sugnay xadka maali sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee mauritaniya dhacdo kale waxaa laga soo tabiyey sabtidii halkaasi markii 2 qof oo u dhashay mauritaniya la waayey halka jaani cirib ay dhigeen xilli dad ugu wardambeysay ay ku sugnaayeen xadka maali kadib dibadbaxyo ka dhacay caasimada mauritaniya mas-uuliyiinta maali ayaa waxay ballanqaadeen inay baaritaan ku sameynayaan dhacda islamarkaana uusan jirin wax dembi oo lagu eedeeyay ciidankooda ma jiri wax faahfaahin oo kasoo baxay baaritaanka xukuumadda bamako weli kama aysan hadlin eedeymaha ay u jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda ee mauritaniya tan iyo markii cunaqabateynta urgoboleedka galbeedka afrika ee ECOWAS ay saameysay maali mas-uuliyiinta dowladda kumeelgaarka ee maali waxay mauritaniya u arkeen saaxiib dhow mucaawiye maxamed buraale aad buu umahadsan yahay halkaad weli nagala socotaan dhegeystayaal waa b b c dhinac ciyaaraha haddii aan eegno kooxda inter milan ayaa garaacday kooxda liverpool oo joogta garoonkeeda anfield kulan ka tirsanaa lugta labaad ee wareega 16-ka champions leaga kulankan ayaa ahaa mida ay liverpool soo bandhigtay qaab ciyaareedkeedii ugu xumaa tartanka champions leaga kuna dhibaatoy markaasi boos walba oo garoonka ah liverpool ayaa qeybtii hore ciyaarta ahayd kooxda ku fiican dhinaca kubadda haysashada iyo waliba maamulista ciyaarta laakiin inter milan ayaa ku dhibtay weeraro rogaal celisa maxamed saalax ayaa ku fashilmay inuu wax gool ah u dhaliyo amaba shabaq uu taabsiyo kulankii inter milan inkastoo uu 2 jeer birta ku dhuftay kubaddii uu laagay liverpool ayaa dusha loo saaray guuldaradii ugu horreysay ee tartanka champions leaga laakiin waxaa sidoo kale markaas ay iska xaadiriyeen wareega 8 dhamaadka tartanka ugu xiisaha badan ee yurub kadib dhamaadka ciyaarta ayaa waxaa lagu weydiiyey inuusan wax gool ah dhalin kulanka inkasta oo 2 jeer birta taabsiiyey maxamed saalax ayaa ku jawaabay su-aashii halkaa laga weydiiyey si kalsooni leh in uu 3 gool u dhalin doono kulanka xiga ee liverpool ay ciyaari doonto 2 kubadood oo aan filayay inay gool noqdaan nasiib wanaag maynan ii suurtagelin balse ciyaarta soo socota waxaan rajaynayaa inaan 3 gool aan dhaliyo balse muhiimadu waxa ay tahay yiri liverpool inay wareega xiga ay u gudubto xubinta ciyaarta halka haddii aanu kaga gudubno markana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii baafinta
waafinta maanta waxay studio BBC da Nairobi soo saaray in kaga soo tabinaya aniga oo ah Jamaal Axmed Abdulrahman iyo Fortun Ismaaciil. Fortun. Maasanid Jamaal, waafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Mooye Xasan Magono oo jooga Walaweyn. Waxa uu baafinayaa Amir Mooye Xasan Magono, waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2013. Hadaba hadii uu maqlayo Amir Mooye Xasan Magono ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Mooye Xasan Magono isagoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay Walaweyn. Sucaad Cabdullaahi Xasan oo joogta Shalambood waxay baafinaysaa Casaad Cabdullaahi Xasan oo markii ugu wardambeysay ku noolaa London sanadii 2000. Hadaba hadii uu maqlayo Casaad Cabdullaahi ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Sucaad Cabdullaahi Xasan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay Shalambood. Aamina Caalin Buulle oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Sucaad Caalin Buulle, waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2013. Hadaba hadii ayna maqlayso Sucaad Caalin Buulle ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo. Aamina Caalin Buulle iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay. Marka Xaawo Daahir Macalim oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Axmed Cabdullaahi Cali oo markii ugu wardambeysay kunoolaa dalka Yemen sanadii 2018. Hadaba hadii ayna maqlayo Axmed Cabdullaahi Cali ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Xaawo Daahir Macalim iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay Walaweyn. Maryan Xaashi Faarax oo joogta Kontruwaare waxay baafinaysaa Fuaad Xaashi Faarax Caalin, waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 1996. Hadaba hadii uuna maqlayo Fuaad Xaashi Faarax Caalin ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Maryan Xaashi Faarax iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay. Marka Cumar Cabdi Kuule oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Amina Cumar Cabdi oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Ethiopia sanadii 2013. Hadaba hadii uuna maqlayso Amina Cumar Cabdi ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo. Cumar Cabdi Kuulo iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay Qoryooley. Sucaad Cabdulqaadir Salaad oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Cumar Cabdulqaadir Salaad Yuusuf, waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 2013. Hadaba hadii uuna maqlayo Cumar Cabdulqaadir Salaad Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Sucaad Cabdulqaadir Salaad iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay. Marka Maryan Cali Maxamed oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Saciid Cabdi Maxamed oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kanada sanadii 2015. Hadaba hadii uuna maqlayo Saciid Cabdi ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Maryan Cabdi Maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Walaweyn. Salaad Maxamed Macalin oo Qoryooley jooga waxa uu baafinayaa Xasan Salaad Maxamed, waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 2000. Hadaba hadii uuna maqlayo Xasan Salaad Maxamed ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Salaad Maxamed Macalin iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay. Marka Shamsu Cismaan Aadan oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cismaan Aadan oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Ethiopia sanadii 2000. Hadaba hadii uuna maqlayo Maxamed Cismaan Aadan ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Shamsu Cismaan Aadan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Walaweyn. Aweys Caalin Maxamed oo Walaweyn jooga waxa uu baafinayaa Xaawo Aweys Caalin Maxamed, waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 1998. Hadaba hadii ayna maqlayso Xaawo Aweys Caalin Maxamed ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo. Aweys Caalin Maxamed iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay. Marka Sumeya Cabdi Yuusuf oo joogta Kontuwaari waxay baafinaysaa Cabdi Warsame Roble oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Talyaaniga sanadii 2011. Hadaba hadii ayna maqlayo Cabdi Warsame Roble ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Sumeya Cabdi Yuusuf iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kontuwaari. Caalin Xasan Warsame oo Sablaale jooga waxa uu baafinayaa Yaasiin Caalin Xasan Warsame, waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Zambia sanadii 2013. Hadaba hadii uuna maqlayo Yaasiin Caalin Xasan Warsame ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Caalin Xasan Warsame iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay. Marka Ramadaan Cumar Cabdi oo jooga Barawe waxa uu baafinayaa Saciid Ramadaan Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Masar sanadii 1998. Hadaba hadii uuna maqlayo Saciid Ramadaan ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Ramadaan Cumar Cabdi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Barawe.
مسلمة ميو حسن أو أفجوي تشوكتو حي بافين الساحة ومحمد أبو كر علي وحاور دمبيسي يدو كسوغن دلك تليانيغا سنة دي لبضاكون هادا بهادي اينا مقليسو حاو محمد أبو كر علي أما يجرتعد قرنيسا فالله وركيد هلا قارسيو مسلمة ميو حسن يدو وحي ورالوسي مرسينكرو حفيسك بافين تبش عصي كل هذا هاي مركا حاو عبد السعيد وجوكتو واللوين وحي بافين الساحة أحمد عبد السعيد ومركي أول دمبيسيكون لدلك ليبيا سنة دي لبضاكون شاني يتبنكي لبضوين مقليو أحمد عبد السعيد ما جرت عد قرانيسو فضل مركيزا لقارسيو حاو عبد السعيد يدو وحور الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبيش عاسي كل هذا هو اللوين عبد السلام عثمان يوسف وجوجا كنترواري وحاو بافينيا عبد القادر عثمان يوسف آذن وحاو قوردن بيسي إساقو كسوغن دالك هنديا سنة دي لابد كون أفريطوغن هادا بهاديو نمقلي عبد القادر عثمان يوسف آذن أما يجرت عد قرانيسا فضل مركيزا لقارسي عبد السلام عثمان يوسف يدو وحور الله سيمرسين كرو حفيز كبافين تبيش عاسي كل هذا هاي مركا حوا حاش السياد وحبا فينيسا حاش السياد ورسامي ومركي ووردن بيزيكونا لدلك مريكانكا سنة دي كون سغال بغل سغاشن السغالكي هدا بهاديو نمقل يو حاشي سياد ورسامي مجرس عيد غرانيسو فضل مركي زالة غارسيو حاو حاشي سياد يدو حوار الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبيش حاسي كل هذا حي مركا فاضم الشريف علي السوفي وجوك تبراوي وحاي بافينيسا فيصل أحمد علي السوفي وحاو وردن بيسي ساقو كسوغانا دلك مصر سنة دي لبضاكون هذا بهديو نمقل فيصل أحمد علي السوفي أما يجرت عيد قرانيسا فضل موركي سهلا قارسيو فاضم الشريف علي السوفي يدو حوار الله سيمرسين كرو حفيز كبافين تبيش حاسي كل هذا حي مركا فرتون حسن عبدي وجوك تمقدش وحاي بافينيسا أمينة عبد القادر محمد وورد سنة دي لبادة كوني لبادنكي قد بادة ينمقليسو أمين عبد القادر محمد أما يجرت عيد قرانيسو فضل ورك هذا لقارسيو فرتون حسن عبدي يدوي عبر الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عاسي كل هذا هي مقدشو ملكي حسن عدو وجوكته واللوين وحاي بافينيسا نجم حسن عدو وحاور دنبي سيدو كسوغان لندن سنة دي لبادة كونا فريطوبان هذا بادة ينمقليسو نجم حسن عدو أما يجرت عيد قرانيسا فضل ورك هذا لقارسيو ملكي حسن عدو يدوي عبر الله سيمرسين كرو حفيز كبافين تبش عاسي كل هذا هي مركا ذهب إبراهيم حاجي وجوكتا غرزبالي وحي بافينيسا عبد الرحمن عثمان عبدي وقور دبيس سنة لبادة كوني سدح ذي هذا بادو إن مقلي عبد الرحمن عثمان عبدي أما يجرت عد قرانيسو فضل مركيزا لقارسيو ذهب إبراهيم حاجي إذا بحور الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبيش حاسي كل هذا هي مقدشو سالم عالين عود وجوكا براوي وحاو بافينيا حليل سالم عالين عود وحاو وردن بيسي صغو كسوغن دلك يمن سنة دي لبادة كون هذا بادو إن مقلي حليل سالم عالين عود أما يجرت عد قرانيسا فضل مركيزا لقارسيو سيو سالم عالي نعود يوضو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عص اي كل هاي مركا نورتو عثمان محمد وجوكتا غرس بالي وحي بافينيسا خديجو او محمد ووردن بيسي سنة دي كون سغال بقل سغاشن تتبضي هدا بادين مقليسو خديجو او محمد اما يجرت عد غرانيسو فضو مركيزا لقارسيو نورتو عثمان محمد يوضو وحي ورا لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عص اي كل هاي مغدشو حاو حسن مويه وجوكتا هبرا وحي بافينيسا عبد الرحمن حسين مويه وحاو ورد dambeysay isagoo ku sugan Hong Kong sanadii 2014 hadaba hadii uu maqlay Cabdi Rahmaan Hussein Muuye ama jirta cid garaneysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xasan Muuye iyadoo wixii waraa loo sii marsiin kara xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay marka مدينه سنغاب ابوكر وجوكتا مقدشة وحي بافينيسا عبدي سنغاب ابوكر وقور دبيسي سنة دي لبادة كوني لباتنكي هدبا دو نمق ليو عبدي سنغاب ابوكر مجرت عد قرانيسو فضو مركيزا لقارسيو مدينه سنغاب ابوكر يدو حوار الله سي مرين كرو حفيز كبافين تبيش عاسي كل هذا مقدشة حسن عالين ابراهيم او براوجو وحو بافينيا علي حسن عالين ابراهيم وحاور دنبيسي اسقو كسوغانا هدالك كندا سنة دي لبادة كوني سدحي توبان هدبا دو نمق ليا علي حسن عالين ابراهيم امي جرت عد قرانيسا فضل مركيزا سهلا غارسيو حسن عالين إبراهيم يدو وحي ورا لو سي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي مركا مرن عبد البشير جوكت ولا وين وحي بافينيسا صالح افرح عبدي ومركي ورد بيس يكون على ذلك يمن سنه دي لبدا كن هذا هذا ما قلي صالح افرح عبدي ما جرت عد غرانيسو فضو مركي زالا غارسيو مرن عبد البشير يدو وحي ورا لو سي مرين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي مركا حليمه محمد حسين وجوكت براوي وحي بافينيسا احمد عبدي حسن وحاو وردن بيسي ساقو كسوغن دلك تليانيغا سنة دي لبادكون كو يوتوبان هذا بهادي ونمقلي أحمد عبدي حسن أما يجرت عيد قرانيسا فالله مركي سهلا قارسيو حليمة محمد حسين يوضو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافن تبش عصي كل هذا هاي مركا فرتون أحمد وجوك تول لوين وحي بافن إيسا حسن أحمد ومركي وردن بيسي كنو نادل كمريكان كسنة دي لبادكون كو بي لبادنكي هذا بهادي ونمقلي حسن أحمد أما يجرت عيد قرانيسو فالله مركي سهلا قارسيو فرتون أحمد
وإذا وحر الله سيمرين كرا حفيز كبا فين تبيش عاسي كل هذا هاي مركا صفية أحمد جامع وشوك تبرع وحاي با فيني سعيد علي جامع وحاور دن بيسي سوغو كسوغان دلك جرمالكات سندي لبدا كون لحيو طبن حدا بهدي ونمقلي سعيد علي جامع عمي جرتعيد قرنسا فلن وركيس هالا قارسي صفية أحمد جامع إذا وحر الله سيمرسين كرا حفيز كبا فين تبيش عاسي كل هذا هاي مركا baafinta ugu dambeysay maanta waxay naga soo gaartay Siyaad Xasan Cabdi oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Axmed Siyaad Xasan oo ugu dambeysay isagoo ku nool dalka Saudi Arabia sanadii 2012kii hadaba duuna maqlay Axmed Siyaad ama jirto cid garanayso fadlan markiisa la gaarsiiyo Siyaad Xasan Cabdi iyo wixii loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee kulayda marka baafintina wanaag inta Fartoon Ismaaciil iyo Jamaal Axmed oo barnaamijka baafinteena la socodsiinay aad bay u mahadsan yihiin idaacadeena duhurnimada barnaamijkaas ayaa ugu dambeyntan shanta galabnimada Allah wada la ogolaado aan mar kale dib u kulmayno sida iyo nabad gelyo